waxaan maanta halkan isugu nimid oo runtii aan halkan ku aasnay dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin ahaa oo qiimo gaar ah noolaha oo u istaagay sidii shacabkooda ugu khidmeyn lahaayeen oo habeen iyo maalin u soo jeeday sidii magaaladan ay nabad u noqon lahayd runtii tiiraanyada iyo tacsida iyo xanuunka geerida ee leedahay saaxiibadii halkan aan ku weynay oo aan ka xusi karo gudoomiyihii degmada Waabari gudoomiyihii degmada Cabdicaziis gudoomiyihii degmada Shangaani agaasimayaashii ka tirsanaa dawladda hoose iyo gobolka Banaadir runtii waxay ahayd fal aad looga naxo fal wuxuushnimo ah fal la doonayay in indhaha looga tuuro dadka bulshada hormuudka u ah ma ahayn weerar lagu qaaday xarun dawladeed ma ahayn weerar lagu qaaday xafiis wuxuu ahaa weerar lagu qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed weerar lagu qaaday sharafta ummadda Soomaaliyeed weerar lagu qaaday xasiloonida magaaladan iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed waxaana runtii taas la rabaa inay nagu kalifto maanta oo kale inaan iska ilowno kala aragti duwanaanshaha aan qabno maanta oo kale inaan muujino midnimo maanta oo kale inaan muujino sidaan uga shaqayn lahayn isu abaabuli lahayn magaaladan amnigeeda qayb uga noqon lahayn ciidamada u garab istaagi lahayn waxaan rabaa runtii inaan eheladii sida gaarka ah oo hoose ay u taabatay murugadan inaan la wadaago tacsida tiiraanyada waxaa kaloo aan halkan rabaa inaan runtii baaq uga jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka warfidiyaanada ka shaqeeya warbaahinta nimanka nabadiidka ah waa niman u soo jeestay sidii ay bulshadan indhaha uga tuuri lahaayeen ma mudna in la siiyo fursad ma mudna in la siiyo wax xayisiin iyo taageero u noqon kara nimankan wuxuushta waa inaan meel uga soo wada jeesanaa waa inaan muujinaa fulaynimadooda waa inaan muujinaa xanuunka maalin walba hooyo Soomaaliyeed aabba Soomaaliyeed ay u geysanayaan runtii shakhsiyaad naga ma dilin waxay naga dileen dad yacni nolol ay ka dambeysay qoysas ay ku tiirsanayeen noloshoodii iyo wixii ay ka shaqayn lahaayeen ayaga u gaarka intay ka soo baxeen 3 milyan oo magaaladan dad lagu qiyaasay u soo istaageen u khidmeeyaan waa inaan saa u dareennaa waa inaan dhihin 9 qof aan naga dhimatay iyo 10 qof aan naga dhimatay waa inaan ogaanaa dad macno leh inay naga dhinteen dad qiimo badan inay naga dhigteen dad nafhurannimo sameeyay inay naga dhinteen falkii shalay dhacay runtii hay'adaha ku shaqada laha baaritaan ku haya ayagana la wadaagi doona warbaahinta marka ay baaritaankooda soo dhameeyaan waxaan leeyahay laga hordhicin gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo dadka kale dhaawaca ah oo ay ka mid tahay gudoomiyaha degmada warta nabadda iyo asxaabta kale gobolka ka tirsan iyo shaqaalaha kale gobolka ka tirsan iyo howlwadeennadaas dhaawacmena waxaan leenahay ayagana bogsiimo degdeg ah Allah siiyo waxaan ku dadaalaynaa dadka inay dawladdu u hesho caafimaad degdeg ah say u kala daran yihiin loola tacaalo waxaan rabnaa shacabka caasimadda mar kale inaan ugu baaqo ugu celiyo wada shaqaynta ka dhaxaysa ciidamada iyo shacabka hadaysan hagaagsaneyn waxba laga ma qaban karo amniga magaaladan bilihii dambana aad ay u soo xoogeysanaysa wada shaqayntaas waxaa jira isku duubni degmooyinkii ay muujiyeen iyo dadka deegaanka waxaan rabnaa taa in la sii xoojiyo waxaan rabnaa in amniga qayb laga noqdo waxaan rabnaa ciidamada in la garab istaago waxaan rabnaa askariga dhaxanta taagan ee qorraxda taagan in loo arko askari naftii hore ah in la garab istaago in la taageero mar kale iyo mar kale waad ku mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gudoomiyaha lama qaadin xaaladiisu way degan tahay waxaan rajaynaynaa insha Allah kadib marka la qiimeeyo sida marka ay tahay in lagu jaangooyo hadii la qaaday hadii aan la qaadayn laakiin wali hadda waxa lagu tacaalaya isbitaalka Digfaar waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu si degdeg u soo kabto